waxa uu ku shaqeynayaa farsamo kumanaan qarni ka hor laga soo min guuriyey. Daa'uudkii nabiga ahaa nabadgelyo dushiisa ha ahaatee. Isku alxamidda biro iyo jaqafyo aan islahayn ayuu ku guda jiraa hadda, taas oo natiijada ka soo baxaysa ay noqonayso kareeto, yacni gaari dameer dhammaystiran. Magaciisu waa Maxamed Shuuriye, waana farsameeye muddo ku jiri howshan. Ugu horayn balahaynoo sharxo sida ay ugu saalan tahay samaynta kareetada, yacni gaari dameerka. Wallaahi waxaa laga sameeyaa tamuuni, tamuuni halkaas cadka dad aragtay gudaha ku jiraan, tamuuni madow nin kasta soo doorabo, iyo staafooyin saalo saas oo kala baxaa. Gaariga waxaa laga sameeyaa adiga sida gaariga midka oo gaari dameerka waa suuqa lagu shaqaysto, baadiyahan loogu shaqaysto, aad loogu intifaaca dadka caawinaa, mid oo maaragtay lacag jaban iyo mid si toos lacagtiisa qaali ay tahay taasoo sameyna. Waxaa kaloo ka mid ah qasnadaha iyo albaabada sidoo kaleenta iyo balaastaradana waa dejinaa, baabuurta ama dheena ahaato mise homey ahaato mise nooce rabta ahaato, iyo lagu sugan tamaane ah oo cagafyada aan gadnaa naftigooda ay ku jiraan qolka ku jiraan baqaarka. Gaari wuxuu kula baxaa farfaraali 16 isagoo 14 isagoo 15 homey 16 14 15 iyadana waa jirtaa. Maaragtay saas u kala baxaa. Shiimees waa jira isagana, shiimees gaari shiimees la yiraahdo, farsayaalaha dambe ah isna nooc kasta ah oo dadka oo macnaa xoogaa lacag badan haystan oo markaas oo gato. Alxanka waa mid ka mid ah alaabaha suurageliya in laba bir la isku dhalaaliyo si ay u mataanoogaan, yacni isugu dhagaan. Maxamedne Alla ayaa u fududeeyey qaabka isku alxamidda biraha. Mar kale ha inoogu waramo. Marka aniga hadda garaashkan joogaa, halkan waxaan ku sameynaa maarata sida qasnadoo kaleeta gaardameerada oo markasta aan sameyno waa ugu buwan yihiin. Waxaa kaloo jiro ganjeelada iyo maarata wax kasta oo loo baahdo, ankee baabuurta alxan hadday u baahdaan ama shay kasta oo loo baahan yahay oo alxan ah, halkan waxaan ku qabanaa. Marka anaga alxamista saasaa oo waqti horena ah oona macnaa hadda dhowna ma aha. Inkasta oo aanu jirin dhiirigelin ku wajahan wax soo saarkooda xirfadleyda Soomaalida oo xitaa mararka qaar ay la kulmaan in lagu faquuqo ama cayno shaqooyinkooda, haddana waxaad moodaa iyaga oo aan dhag jalaq u siin ay la imaanayaan xiliba xilliga xiga farsamooyin soo jiita qalbiyada dadka. Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arkay, warbaahinta City, magaalada Jowhar.